السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسردو قرات الميديا ما توحن لو ذا قدونا كم هذا رجع حسدا السلام أو مركي أود ويدي إسكو يدي دونتا دقال شانشيات إن دقال شانشيات كاسي إن يقاب كوسو مري دونتا أيان لو ذا قدونا سدو كلا باشا هبر تشعلو إيو باشا عيسى موسى أيا دقال بأن وحاو كود حمري قبل كا تقدر سيدو كاله إن قد كا قوش عادة وحا حالي او دقال خراري كود حمري لبا مليشيو او كا كلا كسو كلا تشيدا باشا هبر تشعلو إيو باشا عيسى موسى عجايب شيخو شالي اي اي هيد مركو اضيال كا عبانايا باشا هبر تشعلو او شار دولديد او صو حراتاي باشا هبر اول خاصة تن عيسى موسى ay dad kulaayeen si kibir iyo gardarro ah dadkaasi oo la dhigi karo waxaa looga aargudaya dadka habar jecelo kaga leeday in dagaalka gobolka Sool in waxaan kaloo idin la wadaagayaa in dagaal shashiyeedka ay bilaabeen marka hore waxa ka codsanaya muqaalkayna si share kareysoo sidoo kale naada ka laawin like iyo comment gaarsi saaxiibadaada in xogahan waa muhiim inaynu ogaano si aynu uga feejignaano waxaan ku bilaabi doonaa tii caadadeeda ahayd waxa la yiri bahal ciirin ma daayo nina caadi ma baajo odayaasha ka hadlaya dagaalka dhex maray habar awal ama awal bari ama ciise muuse iyo habar jecelo ku dhex maray tog dheer iyo kii ku dhexmaray godka goocada inta aanan u guda gelin waxaan marka hore ku hormarayaa dagaal shaashiyeedka ay bilaabeen jamhada argagixisada SNM dagaal shaashiyeedkaasi waa laba qaybood qaybi waa isku dir ama ba wixii caadada u ahaan jiray oo ay halkeedii ka sii wadaan horey ayaa dhul bahante iyo argagixisadu isu soo barteen maana walba laba reer oo la isusuro oo laga been abuurto oo la isbeen fariimo oo madaxa la soo duubto oo marba wax waa la kari waayay dhulbahanta wuxuu noqday uliya diirkeeda far iyo faraanti waa la quustay saddexdii bilood ee la soo dhaafay maalinba meelba madaxa laga soo ridanayay way quusteen markay quusteen maanta waxay u soo dhigteen hiil walaal khaasatan ma jeerteen cudur ma jeerteen la yiraahdo ayaa horta ku dhacay jamhadii argagixisada ee SNM xabaadkooda baxaya marka hadda waxay marayaan heer maadaaba dhulbahante iyo isaaq isu soo lahjad eg yahay inay magaca dhulbahante iyagoo isticmaalaya codad soo duubaan meelaha soo galaan la yiraahdo lagu doodo sida tiktoka clubhouse-ka iyaga oo magacyada daraawiish isticmaalaya isla markaana qabaa'ilada dhulbahante sheeganaya isla markaana aflagaadeynaya beelaha hiil walaal iskana dhigaya dhulbahante aad iyo aad uga soo horjeeda hiil walaal ninkan bal waxeer ila dhigayso adiga ayaa yaabi doonay oo la isku liso maantana wataasu kumanaan dhulbahanta oo rag iyo dumar isugu jira ciidda hoos maray oo magacyo qalasiyo gudlaan baa bixisay qalas waxaa lagu laynayaa dhulbahantaha kelmadan qalas kelmadan mujaahid kelmadan harti baawar kelmadan hiil qaran annaga nalama khaldayo annagu the first enemy aanu leenahay waa majeedheen adeerkii baa nagala dardaarmay majeerteen sirtuu duugayay iyo goynay dabinkii ilaahay majeerteen iyo harti hiil hanaga qabto dadka iyaga laynaya isaaqaday isaga wuu khaldan yahay qaar badan baa khaldan oo dee qofka kule dhulbahantan ka difaacaya gooja cadde oo waa lagu soo duulay waddanka gooja cadden difaacaya oo jaacsi adigu bilbeenta intaa leeg dee waddanka gooja cadde la yiraahdo waa midaan weligay xitaa gooja cadde soo aata u eg tahay baa aragba waddanka gooja cadde la yiraahdo waxaa laga dhaadhiciyay dowladdii barakaysnayd waxay fadhidaa waddan la yiraahdo gooja cadde astaghfirullah alcadim oo qarankii baa la soo weeyay oo waxyaalaha dadka isku diraya de walaal marka meeshan laakiin waa yaa dambe ma maqlays hada way ma dhageysanayo qofku wuu yaaban yahay la doodaya wuxuu ka hadlayo fahm waayo moqta su'aal la weydiiyo ma ogola because wuxuu og yahay inuu hal su'aal ka jawaabi karin bal wax dhageys ma maqlays hada way sideed dibay soo baxday waa tii na marisay waa tii
إن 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 كل أي واتين إن كل دلمي واتين خاتم اللي جبر بري واتين البهانتة ما قد عيسى بابيسي هرتيو ولا الكلمة ده هرتيو البهانتة وسكتيرة وكلمة آد يا ذو حنوسن ويا دام ويا مغلس هذا كلمة ما شردنا كويستمالو إن ولا أنا قدرتار بارو قمنا البهانتة إن اللي يرادا ما شردنا ولي جبنا هرتيو شجعنا أنا لاندير إن اللي البهانتة هم إن هذا البهانتة إن اللي يرادا أي ما مغلس أوي مركب ولا إن أنا قلت أسمع كل شيء يا نكن تروي سبع سبع بالي هذا لما خلطوا أنا إن لله وإنا إليه راجعون أبي تعال هرت وح أقعطي كلمة دي للحاء إن هرتبة سد أرسل ماله كله أنا وكلمة ده هرتوا إنه نعبنا كلمة ما هذا رو أبترسينه نم بعد واحد ربته ووجي سير لما إنا حقرته أو آتي رح ضوا مجع نعب هاي ومشلين استعماله حتى ما قاعد مشارتين ما أقوله كرو عيل أنت سبوح عرب الكلا يا رجدا أنا بهدلي عيل أنت صاميران بوح كاسو فرن سامي لحس دراويش بالسك قرن يا دراويش توتو بالقرن يا دراويش نينين بالقرن يا أدونك مشارتين بانو لعب هاي بالسوق ريا وحكور سقاشن ميلاد أو ما رح ضوبن بالأرجدون تاني هيل هرتيو كتحدرة وكفي تجنا ذا وولجي دكتشاق حوسيننا أو تويتر هاي سما يستين عن هردن كوجشاقي أو حي سما سنيا تيك توك يو أو حي سما سنيا فيسبوك يو سقاشن دراويش هذا دركتان وح الله يا بالمو حضرتك نين أوجي وكوأب ترسنا يا عايا أو أرنا يا دون كمقع عسان ونعبه حقال قارك نين دول بهنتي وأفلقادين يا أوجي أو المقع حرتلي رضنا دون كونعبه حقال دون كواركتي من نبأب ترسيني سعايا بلوحنا وش كان يضي مذاك الاسم قيق لبذا دقات بحرنايا لبذا دقات بوقفشي وحدي ذي إن سؤال لغويديو هدي أبترسك سلوديو ما كرنا كرو هدي حتى لسعانه ذي دقانة ذا لويديو حتى ما كرنا كريو مركزه وح كلية هاي وح ربع إنه السؤال عندهم وكعري وكعري آخر كمقال كودير يمسي ما أنا ربينا كوزي دار هذا آخر كوضادنا يدث كرنا عندهم وشري وكشري وكشري أنا دافع نلا دافع هرتجينا بورنا يا مركز آخر تاين تاوما دافعيو بس ما حربنا نشيو هيل هرتي مقال كنا يسود غارسيا بنتا S N M النجا أيا كسو قلين شبيني النجا أيا إنسجاب حنا تحوى فوق صف في عنو دراسينا أو براناي النجا أيشن يتبن سنو نجسو ودين إسكو در لحظة يضاء مالن ب مد ب ما ده حصاد دوانا يا رير بوشيا جنا يا مركو عدد كات عيف كأ أنا ود لهين أنا عدس كدعين كارين وأود ولا يقصو أورت كلية إن ددك لما ده حجوزتو أما الله يسوسو أكيسيو وأود قرص مرس قرص مرسيدا إسكت شرايان ذي الله هاي، إن وحنا نقول الجيل يا عنو دار عيا أضياشي كعبنا يشلاي، إن بيش هبرش علو، هرت اللي بعثنا نوردن وحكي صور رسا هبرش علو، هبرش علو يبورتي وكسار دونا هسوب وين، أضياش أنا برش على كعبنا يا هبر أول بابرش على كعبنا يسا أدوية جدون، حلاينا إيه قدر دو داخل قصارى إن قوش عادي، بلو ضياش إن دقي صورت. تقال بينو كتشرنا، تقال. دقال أيام كثيرنا هدي الله والله إن أنا دوب ضيع إنه بالله يا الله والله سيد الرجال بين يالي والله وحنا ولا نقبل كذا دل مي بتشوجا دل مي عندك كورح ورسال سلاما ورسال سلاما دل مي نش هدي لنا لقوق بين يوم مع حبر أول ما حبر أول ما دبنا لقوق بين مايو إن ما هو بما تي الصباح الصبح وعرش ما تدو كعب تمار بنا لا يصوا الصو وما هو بحال شر دولنا لقوق حدا وحنا طلع لنا ما وحن لي هاي ما له والله إن شاء الله دولي يلا الواحد سوقن واروارك تان وارو كده قال منا وار نوت قال مين اللي تشوفنا باسم أول بريطان دل بريطان هو الله صوت رجل لقص تشتبه وما أنا نركي وحسم أي استولى ذلي وحن شنو يسوي كل جرو وين هذا كاس وسم أي استولى ده نوصل قاتل مركي إلا بضاعني اللي انت كل عضي حساس نهوا يقاتل نين هو كاتري؟ أول كان واحد يستني كليرها برا صاب محمد عبد الله النفقة هايست وحوى يا محمد عبد الله النفقة جدد إن بتجلي ده يا قبل كيسقى وصرعي إن واحد نلاني غير كان أول بري الله يراه هذا إن شهر كيسي أيامنا لجوج مليون لجوج لاي شهر كيسي بعنا لجوج مليون لجوج لاي فرت أول بري وأنا منك اسمه سليل هذا وحبر أول وحيد دكان قبل كتوك دير وحيد دكان حبر شعله ما دابا حبر شعله أي تحيدتك أو بدن كل إذا يقعد عادي إن حبر أول أي دب سجيج سيادو أي نتحيد دتك سنك كهيستي إن ما مول كان سيستم كان موسى
قبيليسن هبرجع لو مركا دي حناقي وحي كولا دعدي دادك اي درسك هاين بيليه اي درسك هاين وطولوين كاكو نولا اي كولا دعدي يوغو سب ادو لديني اي دادك شعبك حسوقين حسوقي هالكا كدعي اي اضياشان فاكعين اضياشي يوغو اولا بيدوني يعني اني مركا مامولكي دماي اولا اسنا اي دغال قادان اسلا ارنتا وحا لحجد ارنتا حالا غوجا عدك دعدي gocha adda laba saac oo dhow ayaa xalay la isku rasaasinay israsaasayn badanka bacdi waxa baxay dhowr baabuur ambalaasa iyo waxa sidoo kale baxay in dhowr waaraad taa macnaheedu waxay tahay sida caadada ahayd ee lagu yaqaanay inay yihiin dad sida meedkood iyo dhaawacoodi daameys xalay toole inay madax iska gureen sabta iska gureeyaan waxa weeyaan beesha habar awal hada waxay soo istaageen anagu waxaan ku dhimanayna garan mayno anaga waxaan halkaan ugu dhimanayno garan mayno habar jicilina waxay soo istaagtay anagu kaliya dhiman maayo xaq baan u dagaalamaya waa inad ila dhimatid habar jeen habar awle hadaa dilo dhiman weeydo ana ku dilaya markaan ku dilo baan u soo xareenaanay dhulbaante habar awle sisi dhaafi markaa habar awle shaxay baa sisi dhaafi shalana in baa la isku dhaafiyay maxaa ku dhahdaa togdheer la isku dhaafiyay marka odaygii muuse xaqii xagga baa kaga socota xaqii xagga inta soo dhan waxaa sii dheer abaarta ku socota gaajada ku socota macaluusha ku socota sagxaddu ku wadaa sagxadda in dakhligii hoos aad ugu dhacay sabab badan daraadeed waa heeno gubtay ganacsigii oo degati berbera ka wareegay jaalo inaga xidhmay oo ahaa isaguna meel kale weyn iyo dhow inaga wareegay imakana dagaal baa ina ku jirna waa tiyo lax qalatay majadku waa la jaray hataa mushaharkii waxaa la jaraya wasiirada waa tiyo lax qalatay kulaama xitaa mushaharkii wasiirada la jaray ma haddaad ogaatay mushaharka wasiirada goorme february baa ugu dambeysay qoladii horta waa sidaasoo uu hooley uga soo gaajooday ayaa ka sala nimanka hooley hayn waayay iyo afartiisa habrood tee waxa u haraab iska yar dakadii berbera kow dakadii qalaleyd ee wajeer kow awalba waxay ku xidhnayd berbera madaarkii hargeysa kow wadankii oo dhan kow iyo kax sicir berarkana cirkaas u jooga daraawish baan furaha la gelayaayo madayoobin waa been dagaal shaashiyeedkay soo wadan baan hadaba idinka dabageynaya laba dagaal shaashiyeed bay nimankaasi maleegayaan waxay soo adeegsan doonaan niman iyo naago kow horta naaguhu waa naago xanuunsan baa la yiri xanuunada xunxunna way qabaan waxayna kasoo geli doonaan oo isku dayeen inay beri bay kasoo wareegayaan waxay sheegan doonaan cumar maxamuud markay sheegtaan waxay odhan doonaan waxaanu nahay anagu dad hiil walaal ka socda raashinkaanu idan la diyaarinaynaa maxaa la yidhahdaa shaqadaanu idin la qabanaynaa halganka baanu idin la galaynaa iyaga carabkana si qaloocinaya dee muruq iska gelinaya carabkii ay rabaan horta inay dhinaca kasoo galaan dumarka ha laga taxadaro haddii hiil walaal gabdhay nagala joogaan amay inooga imaadaan waa dad la yaqaano qof walba lafihi saacad la garanayo abtiriskiisa la garanayo qof allaale qofkii aan la garanaynin wayn halkaa qoorta lagu soo dhigaa bartaa wayn lagu soo dhigaa waayo ilmaadeeri waa in istaqaana hartina in madaxa isu soo duubata ma aha kan labaad waxa weeyaan niman bay soo gelin doonaan magaalada nimankaasi waxay isku day doonaan inay isu soo ekaysiiyaan ciidamada magaalada jooga sidaa daraaddeed dad waliba dadka reer laascaanadu dad iswada garanaya waa dad reer reer u degan waa la iswada garanayaa reer walba meel buuda degan yahay si fiican waa la iswada yaqaanaa qof walba qofkii aanu garanayn halkaa ha kusoo dhigo bartaa ha kusoo dhigo maanta waxaa lay sheegay laba nin ayay soo galay magaalada laascaanood labada nin oromo ayay iska soo dhigeen iyagu dhibaato ma wadin laakiin waxay rabeen qaabay ku baxsadaan inta oromo iska soo dhigeen oo dharkii bedesheen oo bacdoodii tuutahoodii bac kusoo riteen ayaa waxay sameeyeen ayro dhalatay magaalada intay ka baxeen halkaa booyad biyo dooneysa ay ka raaceen oo ay dhinacaasiyo meesha la yidhaahdo og waanba baxeen
nimankii booyada biyaha watay baa la is wareystay waana la isu sheegay qaabkii magaalada ku soo galeen dharkooda qaabkii u soo bedesheen waxaa soo dhin inay niman baxsaday yihiin inay meesha dhibaatada ka jirta uga sheekeyen meesha lagu le-eday bay ka sheekeeyeen inaa meesha noololi ool bay ka sheekeeyeen wadada qura ku baxsanayaana inay tahay inay isu soo qariyaan oromo isku soo ekaysiiyaan bay ahay haddaba nimanka oromada isku soo ekaysiiyeyba dee soo qarsoomeen marka waxaan leeyahay amniga in la sugo laascaanood waan ogahay laakiinse ha la sii boqol jibaaro sababtoo ah dagaal shanshiyeedka waa wadada keliya waa wadada keliya ee muusijuudaan iyo inta la socota iyo habar jecladiisaba ay doonayaan maanta inay naf ka dhigtaan waa dumarkaas waa dadka soromada isku soo ekaysiinaya waa falkiya sixirkaas waa naagaha xanuunsan ee qashinka ah ee nimanka inay jeediyaan doonaya hala taxadiro hala taxadiro hala taxadiro taxadarku ha dheeraado taxadarkanina waa mid saaran qof walba oo inaga inaga mida inta aynu iska nadiifinayno oo deegaanadeena aynu ka nadiifinayno taxadarka qof walba waa inuu ahaado boqolkiiba kun waa inuu joogo naagahaad ka shakidaan iska ilaaliya ee raggaad iska ka shakidaan qof walba ceeb maaha inaad qofka halkaa kusoo dhigto ku tirado wardaan waan kaa shakiy waa inuu qofku iscadeeyo lafihiisa cadcad qof garanaya waa inuu keeno ama isagu saa u abtirsanayo u abtirsanayo si soo cadeeyo wey kas madaxaa laisku soo wada duubanaya sidaa maanta ay usoo qabsanayaan leefafka ayaa ka mid a iyagoo daraawiish qoranaya iyagoo mujaahid qoranaya iyagoo qalasiyo qoranaya iyagoo jini jini iska soo wada dhigaya iyagoo madaxa u wada duubaya sidaa hiil harti ay isku dayayaan inay maaragtaa ceebeeyaan oo caayaan ayaa ka sala shalay dhan waxay wareejinayeen oo ilaa iyo idaacadahooda waaweyn ay la taagnaayeen dadkaas aan xishooni hiil harti baa gabdho kufsaday gabdhay dileen kanba yeeleen marka waa ceebtooda maahe waa caadadoodi waa waxa keliyaatee awood ah oo ay hayaan waa intaas waa inay been sheegaan waa inay dadka maaragta ku been abuurtaan waa inay dumar adeegsadaan waa inay fal adeegsadaan waa inay dhuumaalaysi adeegsadaan waa inay dagaal shaanshiyeed unta adu wax kale kuma garatee dagaal shaanshiyeed unbay yaqaane wax kale yaqaanaan ma jirto marka taasina kaliba waa inta aynu iska soo afjari doono waqtiga u haray waaba iska gaaban laakiin muddadaa kooban hala taxdiro asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu بسمة وأكون للخير العميم مثالا أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغروب جمالا وألون الدنيا بأجمالا